السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا أخيارتي إيقوه الرئيسي مسؤولينتي إيقوه الرئيسي ومدحوينها بونتلان مدنة سعيد ودبيي أي شاقين با نسمها الدكداني مركة كوباد وتاريخي هورتا أو داد صوماليات أو استوتاقي أو حوق قودي يعقل قودي يحوله دي سوقي وحا أي قبان كران أي هورتا وحيوتها الدليل يتصالي مصالح ذا الدكد يدكد نمو لقي هليا وحا كدير عشركة دادك الصومالي ذا لكي إن أي سيدان السورتقال تهي سورتقالنا كتهي 3 كيلومتر أحبتها إن لين هي إن يكوّض الإسمان دكذا نوعانا مالك استبا دالك الصومالية إلهي إذن كيس ميلي وكجري جرواك الصوبحي والصعداء ورسيس عندنا دي على مويك أما تلمامويك تلمامينا تن أيا كمدة إن دكدان لدسو oo lagu dhiso waliba xoog iyo xoolo iyo aqli dad baraabida ay leeyihiin oo dawladda Puntland maada ka gaartay inta maxuu aydu door ka qaadan karta ka qaadatay aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dawladaha kale ee xubnaha ka dawladda federaalkaana tusaale u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan waxna qabsan karaan shanta dawlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqeysay joogtahay mid walba baday ku xirantaa xeebay leedahay dhul badeeday leedahay mid oo badda ka go'an ma jirto marka mid walba in ay sidaan oo kale meelaha ay badda uga agadantahay meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka sameeyso intay doonto waxa la ekaatay waa dhab waxa kale oo aad halkan looga dhawaajiyo Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa bariga Afrika waa run Soomaaliya suuq bariga Afrika waa kamid hon integration kana waa kamid wixii karo ama badda cas ama meelo kale ka yimaado economic maxuu ahay forum ana waa kamid insha Allah ilaahay idinkiis dadka reer Puntland geography ahaan Soomaaliya meesha uga yaalaan mararka qaarkood waxa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kale Soomaaliya ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay degdeg ama si sahlan uga faa'iidaan لكن أيجنا وحافورن طبعا مال عن سوق عن كيرن أو بلارن أو دولة الفدرال كسومالين أي كشقين دونتو وحكستو أو فضضين عيو إن علاقات كاستقالة يجنع سجاي أو هرم مرو أو شقايو أو يسكو حرمان هدي اللي را ومذاها يجنع سجى تقالها جيس كأفريقيا هدي اللي را يهانو في أفريقيا مركا أرنتا infrastructure كتقالها ووح عادي آد مهم وأنا وحكيني كراه دجنانشها مدة فوقه سنة كيهورة لبكون إيو لحية طبعا تضبيط طبعا دور شوي كفدر الكدعي هلا يسان لهاي أو كم دهاي قبيلنا كذا دمستر قبي يقول قبيلنا كذا دمستر ما كمتها دكذا قرعت لأن فكر كذا يتلاذ يوحيد واجرين سكستا هو هذا أنا بلو لكن ما أنت سواجر واتجني ذي إن ماشان محنكر هذاي دكت أي نقطة دتك وجوه ويستاجن ما أنت سبا أضياش هذا هالكن كان لي يقوكل وبضنبه ما أنت سبا ويتجناين إن جرعد دكت نقطة مركا تضبصنا 6 سنة كبعدها الحمد لله ما أنت واتنا وحن وتجنا هاي وحقيقة ذي هنبلي عن لا هاي جودهان دتك الصوماليات جارهان دتك رير بنتلان هوشان دقن جري وهنبليين يا madaxweyne Saciid ayaan si gooni ah isagana u hambalyeynaya oo fududeeyay inay soo degdegto hawshan oo ay qabsoonto oo hadda waxyaabihii la sheegayay maxaan ku raa kaalmada u ahaa qabso dhismaha dekedaan oo dhan qabtay waa ku mahadsan yahay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada kalena aan rajeynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo maxaan ku raa la dabagalo aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ahaan jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasto ku taala tuuro kamida horumarka ay gaarto horumar aan ku faraxsanahay aan ku qanacsanahay oo aad iyo aad ugu qanacsan anaan jecelahay way marka horumarka ka socdaay dekedan iyo deegaankan waa horumar Soomaaliyeed waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Ethiopia walaaleen ka soo socda maxaan ku raada xuduudda infrastructure-ka xuduudda Soomaaliya iyo Ethiopia in isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac la iska socdo ka hadlay waxaan rabaa dakadan wadada ku xiraysa Ethiopia dhaqaalii ugu horeeyay in hadda maanta saacadaan inta joognay in la soo ogolaaday oo meel la soo saaray ilaahay idankiis wadadaasi si xawli ah oo dheeri ah oo muddadii maxaan ku yiraahdaa la qiyaasay inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa waana u taagnaanaynaa har iyo habeen in ay dhaqan gasho oo wada fiican oo maxaan ku yiraahdaa miisaanka iyo muhiimadda dakadan leedahay qaadi karta inay noqoto hadii la yiraahdo sidaas ayaan maxuu ahaayay jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo maxaan ku yiraahdaa yaa infrastructure-ka nagu xiri lahaa Ethiopia haday tahay wadooyin iyo haday tahay energy-ga maxuu ahaay xaggaas hadii anaga dakadaheena xaggan wax uga tagayaan xaggaasna wax badanaa maxuu ahaay mustaqbalka nooga iman doono oo ay kamid tahay energy-ga oo kamid yahay oo Ethiopia hadda ay meelo fiican ka sii marayso aan rajaynayno mustaqbalkana meelo kale inay ka sii gaarto dadka labada dhinac degan in ay nolol fiican helaan hadafkeena ugu horeeya waay waa Ethiopian waa run laakiin waa Soomaali at the end of them ugu dambeynta waa dad Soomaaliyeed xuduudda dheer ee Ethiopia aan la leenahay waxaan ugu malaynayaa dalka Ethiopia dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay 1700 kilometer qiyaastii inta xuduuddaas aan kala leenahay dhul Soomaaliyeed dhul dad Soomaali ay ku nool yihiin waay labada dhinacba ee maxaa xuduudda sidoo kale Kenya حدود أن لا لنا أيضاً كدوات كم كيلومتر سديت بقصقال بقولك كيلومتر جارساي لبعض دينا وحكون وردت سومالية دوا هذا أدوه سديت وديه كرتا ويل كان سومالي عن إنه هرو مران ربع كان المأبتجا أما المأدد أيهين أو دينا كرت دجن إنه هرو مر ربو منطق يعني هذا المعقولة معه سومالي دا حدود اللي بدأ دينا الدجن maamul kasta ha ka tirsanadaana siyaasadda waa halkeeda laakiin inay horu maraan oo noloshoodu ay qorxoonaato oo ay macna yeeshaan ayaan rabnaa wax kasta oo fududeynayana dawladaha diriska waa kala shaqeynayna annaguna waa ka shaqeynayna ka dawladda federaalka ahaan hadii aan la yiraahdo intaas kadib intii meeshaan ka soo qayb gashay farxadda nala wadaagtay walaalaheen maxuu ahaay Kenya dalka Kenya iyo dalka Ethiopia nooga yimiday farxadda nala wadaagay aad iyo aad ayaan maxuu ahaay ugu mahad celinaya una bogaadinaya mashmuuc aadan waxaan leeyahay mahmaadi unsiga maanta waa ka fakatay maxuu ahaay kismaayo marka soo dhawaada aad iyo aad ayaa u mahadsantiin Soomaaliya dalkiina waa at the end of the day ugu dambeynta qof kasto Soomaaliya caalamku waxa la yiri shimbarka hadduu duulo irsiqiis waa dhulka la yiri si kasto u duulo markuu wax inuu cuno rabo waa inuu dhulka soo dagaansoo ma qofka Soomaaliga meel kasta ha jooga ee Soomaaliya is home Soomaaliya waa hoyga guriga maxuu ahay dadka Soomaalida oo dhan ay maxay ku faani karaan anay wada leeyihiin annaguna sidaas ayaan tixgelinta u soo mar kale dadka reer Puntland hambalyo shirkadda wadaagsan ee maxuu ahay كشقيسي مشروع عن سيجار همبليو شركة بدن صوماليا ومحوها هاي سمين دوران وحنا لا هاي investment تيجي shares كده كده لأن كده فيس كوبات فيس لبادي فيس الحد يفيس أفرادها أصيد من يكبرنا investment تيجي نحل فرص صومالي ده طبعا يجيبد ذلك الدجنو ده هكوا ضقيب جران ownership كده كده هلا وضع هذا دي اللي إن شاء الله آدي آد أياد أمهات سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.